gudoomiyaha mid ka mid ah jahliyada qurbajooga ka soo jeeda gobolka Sanaag ee deegaan dalalka Yurub Cabdirashiid Maxamed Ducaale ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyay duuleedka galbeed ee magaalada Ceergabo waxana halkaas gudoomiyaha ku soo dhaweeyay xubno isugu jira madax dhaqameed wax garad aqoonyahan dhalinyaro iyo haween kuwaas oo wata gaadiid aad u tira badan gudoomiyuhu markii uu halkaas soo gaaray waxa uu mid mid u gacan qaaday dadweynihii soo dhaweyntiisa ka qayb qaadanayay ugu horeyna waxa halkaas hadallo soo dhaweeyna ka yiri Chief Aqil Jaamac Ismaaciil Muuse Boqor Nuruddin Maxamed Shabeelle wax garad kale iyo dadweynii halkaas ku soo dhaweeyay gudoomiyihii jaaliyad waxaanu soo dhaweeyneyna halkan aanu soo dhaweeyneyna ku soo dhawaada waddankiina waxaanuna yaani maartay aanu idinka mahadnaqayna hawlihii markii aanu joognay yaani maartay Laascaano ama magaalooyinka kale sidii ay yaani maartay hawlihii wax uga qabateen waxaanu soo dhaweeyneyna gudoonshaha jaaliyad ee dibadda gudoonshaha soo dhaweeyneyna weynayna gacmo furan baan ku soo dhaweeyneyna warbixintayadana ee dhulkaan ku soo dhaweeyneyna waa darata waa dhul abaareed iyo dhaam iyo hawl iska jira tiba wararka ka bixi doona maanta waxa ay farxada inaan soo dhaweeyo doomiye Cabdirashiid Maxamed Ducaale Maxamed oo ah nin aad iyo aad u qaaliya ka gobol ahaan iyo ka degmahaan ba ku qaaliya waxaan leeyahay gudoomiye soo dhawow oo dalka ayuu ku soo dhawow waad salaamayaa dhamaan soo dhaweeyayaasha gudoomiyaha guud qurbajoogta doomiye Cabdirashiid محمد دعالات بانو سو دوينيا وان كفر حسن نهي ماان تاينو نغو سو بغضو دالكا خاصة دقمة داسي عرقابو وحنو هالكا كو سو دوينينا عبدالرشيد محمد دعالي ومارتي قربة شوكتا قدومي هيديا وحنو لانا هاي قدومي سو دوو دالكينا وادركتا دالكا سيدا كاقور حيسين دي عبار با كدع دي وصو مرتي دالكو سيدو مارتي اسنا دي وليبا مالكا او سو بحني او سو دوينينا قدومي عبدالرشيد محمد دعالي او اه قدوميها قربة شوكتا waxaan soo dhaweynayaa gudoomiyaha jahliyad ee qurbajooga Cabdirashiid Maxamed Ducaale waxaan leenahay soo dhawow ku soo dhawow degmada Ceergabo ku soo dhawow dalkaagi ku soo dhawow dadkaagi waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa gudoomiyaha reerka Cabdirashiid Maxamed Ducaale anigoo ka wakiila hablaha reerka oo dhan intay leeg yihiin waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan maxay ahayd insha Allah bidnillaahi kariim waxaan doonaynaa inuu danala si arko ayn Cabdirashiid nin qaali ku ah reerka qaali ku ah halkan waxa lagu soo dhaweynayaa gudoomiye Cabdirashiid Maxamed Ducaale anigu qodi halgaysa ku soo dhaweeyay baan ahaa waan wada soconay halkan sida tulku ugu soo dhaweeyayna waa si sharaf leh waan uga mahadnaqayna waa nin qiimo badan tulkii jecel yahay soo dhaweynta soo dhaweeyseen gudoomiye Cabdirashiid aad baa ugu mahadsantihiin gudoomiye Cabdirashiid Maxamed Ducaale ayaa ugu horeyn ba halkaas uga mahadceliyay madax dhaqameedkii iyo dadweynihii kale ee soo dhaweeyay dhammaan tirtooyada ka mahadcelinaya runtii sida qiimaha badan ee dhalinyaro iyo waayeelba halkaa ugu soo dhaweeyseen ama degmada Ceergabo waxay runtii muujinaysaa ama igu abuurtay farxad iyo maaragtay qiimeyn gaar ah waa mid ay kulan idinka filayay aadna ugu mahadsantihiin idinka iyo gabdhaha kale ee tolka halkii yimi runtii marka hore dhammaan ba salaan maaragtay guud idinka sida gabagabadiina gudoomiye Cabdirashiid Maxamed Ducaale waxa uu faahfaahin ka bixiyay ujeedada socdaalkiisa oo uu ku sheegay u kuurgelida xaaladda abaareed ee gobolka Sanaag arrimaha runtii halkan waan dareysanahay jidka oo soo marnay in abaari jirto waxyaabaha runtii socdaalka ugu daranaabay ka mid ah dhulka hooyo inaan nimaado meeshii aan asalahan ka soo jeeday inaan runtii baan jeclay dowxii dambe si gaar isaga wareysano intaasi kadibna gudoomiyaha iyo xubnihii ku wehelinayeen socdaalkiisan waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceergabo iyadoo lagu soo wareejiyey sharciyada magaaladaasi cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada Ceergabo